السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دا وضيال كسو دوادا برنامج عصوان وقوم قاعد النايب ورئيسي سياسي برنامج كان ايا من تضواد والبكة باهدونا شاشة تيفيق عالمي قاهي ستار ايبا فرك برنامج كين انا وحامرتين نوغوا محمد علي دعال عورتين وكمي سياسيين تكسو تشيدا بريق سومالي لان محمد وحاوهرا وصوها قدوميها كان بين كحزبك محافظ كاي كلمية ايدك مدى حدون waxaan u xogayaa looha heshiisyo kala duwan oo Soomaaliland iyo beeraha dega bariga Soomaaliland ay wada galeen laga soo bilaabo 1992 nabadeyntii beelaha Soomaaliland iyo sidoo kale heshiiskii Awrboogays oo ahaa heshiis aad u ballaaran ugu horeen Maxamed ku soo dhawow TV Star iyo waliba wareysigeena bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin marka hore waxaan ku salaamayaa yabaada saxaafada kale ee hareerayga tagan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh inta kadib ma had aan yarkayba bixiyo shisiyada uu horeeyay Soomaaliland markii burburka dhacay 1988 heshiiska ugu horeeyay ee la isugu yimaadaan heshiis lagu tilmaami karo waliba xagga bariga wuxuu ahaa markii horeysay waxa la isugu yimid magaalada la yiraahdo Kulaal oo ka tirsan degmada Xudun halka ayuu isaragiisii koowaad ka dhacay si fiican ayaa la isugu fahmay dhulka oo wuxuu ahaa dhul aad u dagaal iyo colaad ay ka dhaceen dadku uu yahay dad soo doogaya isbeddelkan iyo maanta uu marayo ma yahayn aad waxaan xustaa ergooyinkii meeshii isugu yimid markii hore tuulada aan sheegayo waxa la shidanayay dab arshaanta yaryareed ee meesha ee waliba burbursanayd dab ayaa la shidanayay raggii maalinta aan dabka wada shidanaynaa adeer waxaan ka xasuustaa cabdullaahi maxamed ducaale oo ah siyaasi weyn oo reer Soomaaliland dadkuna aad wada garanayo nin la odhan jiray axmed xasan guure allah naxariisto oo dhintay oo korneyl ahaa kulan axmed xasan guure la odhan jiray isafgaradkii hore heshiiska markii lagu gaaray halka markii labaad heshiiskii iyo shirkii waxaanu ula soo guuray magaalada Awrboogays waxaanu sool u dhow magaalada la yiraahdo cadaab hoomay ayuu heshiiskii ka dhacay adigu muddo bil iyo dheeraada ayuu socday heshiisyada taariikhiga ah sidii loogu heshiiyey weli Soomaaliland mar labaadna wax dhibaatay uga dhicin islaamayntu tuugii annagoo ka faa'iidaysanayna heshiiska hore ee ka dhacay Awrboogays iyo Kulaal ayaan raggan ku jiraa waxaan u sacaynay in mar labaadna la nabadaysiiyo beelihii waliba ceelif weyn iyo bohol iyo Xudun annagoo kataa hore ka faa'iidaysanayna raggan ku jiraa waxaan u sacaynay inay nabad mar labaad ay ka dhacdo deegaanka Xudun markii horeysay waxaan isugu nimay bohol warbixinihii hoose aanu ku kala qaadanay markii labaadna waxaanu heshiiyeen isugu keenay dadkii deegaamada la loo bixiyay la qaatumo kadibna heshiis weyn oo waxa lagu ballamay darar weyni isla 1992 heshiis caalami ayuu ahaa oo bari iyo galbeedba la isaga yimi isimadii markaa joogay oo dhammi intooda badan ay yimaadeen isna waa kuwa taariikhiga ah ee maanta sidii u dhisan ee dhidbada loogu aasay inaan haddeerto aan ka odhan karaa kuwaasa kamid Maxamed sidaa tilmaantay Soomaaliland heshiisyo badan baa soo dhacay oo 92-gii goobo kala duwan oo haddii ay ahaato bohol iyo higla qaatumo iyo sidoo kale darar weyne heshiisyadaas waxaa ka dambeeyey heshiis dhowaan Soomaaliland iyo dhexmaray beelahaasi aad ka soo jeedo kulka heshiiskan ka dhacay dhowaan Awrboogays heshiiska weyn ahaa ee siyaasiga ahaa isagu muxuu daaranaa waa heshiis siyaasi ah heshiisyadii dhaqanka ee hore way dhamaadeen oo kuwaasiiba baa ugu dambeeyey laakiin wuxuu ahaa heshiis siyaasi ah oo Soomaaliland ka dhinaa waayo dadka in badan ayaa ka maqnayd Soomaaliland heshiiska wixii ka horreeyey ilaa iyo 2020 caaqil baa isugu yimi oo aan hore heshiis dhaba Soomaaliland ula qaadan waxyaalihii la isku afkartay todoba qodob oo waaweynaa intaan ka xasuusnahay dastuurka in la furay koobay ka ahayd in loo siman yahay awood qaybsiga dalka saamiga qaybsiga dalka ka mid bay ahayd
كل كواس أيام كحسوسنا هاي وحنا وها شيء تحوين سومالي وين لأن كسر كلية أو ضد بدن أو آدي آدي وقفوا أو كبير دي سنة سومالي إن سياسة جديدة إن أي أقول عن تنتي إن أنت هالشيء كاسر دعينا وحلا ورن كره حوين يسبد الوين أيوك سنة سومالي وان دول با دان كاستا دي لغا ايغو ان خدون وها هدا كدعي دورشيد او غوريسي وها دهي غدوميي كامبين ك حزبغا محافظ كاه كلميه اي هدا تلادا مرلوات كو كوليستي هدا مكولته هي ددكي ما دام اي عوديين او خدون اي دولنمدي غادي هدا ان ددكي او بسلادن سياسه مكولته او سومالي ان اسو سوير دواتو سيده هره ليسغه دو يحي waxaan oran karaa isbeddel weyn buu ahaa anigu waxaan dadkii ka shaqeynay dadka een waadi aad ugu saxayay inay isdiiwaan geliyaan markii labaad in ay kaadhar ka qaataan markii saddexaad ee kamid ah gudiga ee campaignka ee xisbi haakimka ee degmada iyo gobolka laftiisa oo ka shaqeynayba een dadku aad iyo aad waxa weeye mustaqbal fiican ayuu ka gaaray een xaqii diiwaan gelinta iyo horumar wanaagsan iyo xagga kaar qaadashadaba sababtu tahay waa markii ugu horeeyay gobolka Sool si rasmi ah looga codeeyo waliba dadku waxay gelin badan may qabin oo iyo baraarujin iyadoo meelaha laga eegayo waxaan oran karnaa mustaqbal aad iyo aad u fiican bay ama xagga ololahaado ama istiwaan gelinta ama kaar qaadashada haatee waa mustaqbal aad iyo aad u fiican baa loo oran karaa oo horumar laga gaaray een goboladaan hore diiwa een door een doorashadu u gaadin een waxaan oran kara doorashooyinka soo socda taxliibanada iyo tago golaha deegaanka aad waxaan rajaynayaa dadka reer Sool een iyo Cayniba inay noqdaan dadka ugu mustaqbalka fiican la xaga tartanka doorashooyinka waayo aragnimadii ay ka heleen een doorashada iminka sidoo kale maxamed waxa jira heshiis dawladda Soomaaliland ay la gashay maamulka khaatimo oo hor kacayo Cali Khalif Kaleid dhawaan ayaa lagu kala saxiixday Caynabo dadaaladii aad wadeen dadaal la mid ah ayay iyaguna wadaan oo halkaas ah heshiisada ay kala saxiixdeen waxa ugu waaweynaa in dastuurka dib loo furo sidoo kale in awood qaybsiga wadanka la simo oo beelaha bariga Soomaaliland iyo darafyaduba ay madaxweynaha soo sharaxi karaan oo qodobo noocaas oo kale ay rabaan dastuurkan lagu soo daro waa wixii aad idinku hordhisay sidoo kale waxa jira qoliyo aad isku mooda mabda'a haydeen oo laftoodu ku kala arti duwan tihiin arintan khaatimo iyo heshiiska haddii markaa labada su'aalood noo kala jawaabo sidaad ugu aragtaa heshiiska khaatimo ee la gashay Soomaaliland iyo sidoo kale qoliyahan kale aad kala mabda'a duwan tihiin maxaad u kala mabda'a duwan tihiin horta maax waxa weeyeen heshiiskaas lala galay garabkii khaatimo ee Cali Khalif Kaleid uu hoggaaminayay wuxuu ahaa sujiidka Soomaaliland buu ka mid ahaa kaas iyo kii hore aynu ka soo hadalay warbogaysiba waxay dad badan oo reer Soomaaliland ay soo jiideen may keenin wax la khasaaro ay keenin ma jiro dad badan baa ugu soo hiloobay Soomaaliland iyo isbeddelka ka jira labada heshiisba sida aan u arkaan waxa weeye inay muhiim tahay Soomaaliland cid kasta oo dibadda ka jirtaba in la soo dhaweeyo taas waa mid ta kale Cali de Garab khaatimo kamida ayuu keenay wuuna ku mahadsan yahay haddii uu baagaroonkii dadku aanu ka maarmin uu ogaaday sida loo buumuuninayo malaha khaatimadii de Garab badan baa maqan oo weli doonis u baahan waxaan leeyahay yaan calayna waxaan leeyahay waa heshiis bilowa dee cal waxaan leeyahay maanta wadi Soomaaliland anigu ma durayo aan wadi Soomaaliland waxaan leenahay Soomaaliland wanaagiida ha ka shaqeeyo wixii dhiman waliba beeliyi bariga ku kaartan si heshiis manjuur loo gaadho dabac badan sameeyo ray ahaan anigu waxaan ka qabaa in la soo dhaweeyo oo la mideeyo heshiiska warbogaysiyeed iyo kaa garabka khaatimadooda uu hoggaaminayo lala galayba sababta ay carqalad bay ku noqonayaan
مرحدي إن بيلاها بريجا واللي بقول لك سول سناج يعين بس سناج بري يعين الديار يجي هنا السمان لان كم النقدان حن الله إن عرقلات بين بتحوينا عصمنا كنا غنيسا إن سي إن ما نشور لاقون نقضا إن السمان لان تحديد حن الله إن سكو إن أركتيا كل دون لقى قبض سياسيين تقولي بقى سول سناج يعين إن لبضع موقف الله يسمد سي إن arin rasmi ah oo dadka iyo dalka ba anfacaysa oo wada jira loo gaaro daawadayaal waxaan soo gaarnay guntii gabagabadii barnaamijka maxamed waxa uu ka soo warbixiyay heshiisyada kala duwanaa Soomaaliland iyo beelaha bariga Soomaaliland ay soo wada galeen sidoo kale Cali Khalif Kaleer iyo aragtida uu ka qabo ugu dambeyntii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaha hadda Soomaaliland ay dooratay maxaad kula talin lahayd aad talo u soo jeedin lahayd marka hore madaxweynaha waan salaamayaa waxaan leeyahay madaxweynaha oo salaamaynaa hambalyo ku gooleysashadii hore ee doorashada xisbiga ku gooleystay madaxweynaha lagu doortay iyo caleema saarkii saaka xilka aad sida rasmiga ugu la wareegtaba madaxweynaha waan kugu hambalyeynaa wana ku duceynaynaa waxaan leeyahay xilka ha ku fududeeyo guud ahaan reer Soomaaliland iyo xisbiga xaakanka gaar ahaan adiga iyo madaxweyne ku xigeenka iyo community-ga aad is doonto inta waxaan leenahay madaxweyne xilka Allaah ku fududeeyo inta ka dib dabeelaha waa la kala gartaayo doorashadii sidii ay u dhacday baan aad iyo aad u xasuusanahay dabeel caafimaad oo cid kasto xasuusani aad iyo aad tawiyadu u bedelan yahay buu ahaa de waxa weeye Soomaalidu waa ka saamaysaa dabeelaha iyo jawiga jiro ilaa caleema saarka saaka markaan eego waxaan aad iyo aad u rajaynayaa madaxweynihii Soomaaliland midayn lahaa inay hayreer ka dhiman dhameystiri lahaa inuu noqdo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waanu ugu duceynaynaa talahaana waxaan oolahay madaxweyne in badan baad hadheerto ciyaarta daawanaysay Soomaaliland wixii ka dhinaa oo aad garanaysaa yey ku seegin waliba gobollada bariga madaxweyne waxaan ka codsanaynaa adiga madaxweyneyaasha ka horreeyay gobollada bariga siiba gobolka Sool waxay kula dhaqmi jireen wax kaarta Xabashiga la yiraahdo oo waxaa loo yeeri jiray rag suurar sita oo Birmingham iyo Ohio iyo Minneapolis ka yimaada dalka iyo dadkana aan madaxweyne war uhayn waxaan leeyahay madaxweyne dadkii soo jawaaga ahaa dalka iyo dadka u wareeyay aad iyo aad u tixgeli professoradan madaxweyne kuwa xeeran ay is aftahameynaya waxaan leenahay itiraafkii madaxweyne hadooneen dalka iyo midayntiisa iyo wax ka qabadkiisa ha ka shaqeeyeen waxaan leenahay madaxweyne professorada bishiici laakiin is aftahameyntooda madaxweynaha inagu sii daynin aad iyo aad baan madaxweynaha ku salaamayaa Allaah xilkaha ku fuleeyo inta ayaan ku soo gunaanadayaa waa tahay daawadayaal intaasna waxay noogu guud ahaan barnaamijkeenii wareysiga siyaasiga oo toddobaadkiiba hal mar idinka baahi doona shaashadda TV-ga caalamiga ah Star toddobaadkaniba furka barnaamijka waxaan ku soo martay qaadnay Maxamed Cali Tucaale Curdin oo ahaa siyaasi in badan u soo joogay heshiisyadii kala duwanaa ee Soomaaliland iyo beelaha bariga Soomaaliland ay soo wada galeen sidoo kale waxa uu soo qabtay xilal kala duwan haba ugu dambeeyo oo ololihii uu ka qayb qaatay isla markaasna uu ahaa guddoomiyaha kaambeynka ee degmada Xudun iyo weliba ka mid ahaa guddiga kaambeynka ee gobolka Sool maxamed aad ayaad ugu mahadsan tahay barnaamijkan waqtiga aad noo soo hurtay daawadayaal barnaamijka hadii uu idin seegay ama aad qaybaha dambe uga soo biirteen waxaad dib uga daalacan kartaan bartayada YouTube-ka ee Somali Star TV barnaamijku waxa idinla socodsiinaya isla markaana idin soo saaray anigoo maxamed cali saalaxa mahadsanid xaalad